اللهم صل على خير خلق سيدنا sabadan oo ahayd mid lagu weyneynayo dhalashada nabigeena maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ayaa maanta si weyn looga xusay degmada rako munaasabadan oo sanad kasta bisha rabiicul awal 12-keeda laga xuso caalamul islaami oo dhan islamarkaana ku beegan dhalashada nabigeenni suubanaa maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ayaa ahayd mid aanay u kala hadhin dhammaan dadweynaha degmada rako culimada diinkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadda ayaa goobta ka soo jeediyay siirada nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxaa la rabaa inaynu ogaano waxa laynoo abuuray oo ilaahay uu inoo khalqay inay tahay cabsida ilaahay in ilaahay loo noqdo oo ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado dhammaanteen ayaynu isfaraynaa walaalayaal اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما دولك الهي رسولك سرمييو دولك ايمانك دفتا لغا هليو اتقوا الله الهي كعبسدا وقولوا قولا سديدا وحنا كو قوشان قول وناغسن او توسن ku qowla yuslix lakum ilaahay camaladiina markaa wuu suubinayaa wayakfir lakum dunuubakum dunuubtiinana ilaahay wuu dhaafayaa waman yudic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima qofkii ilaah iyo rasuulkiisa adeeca oo ilaahay iyo rasuulkiisa awaamirtooda qaata qofkaas wuxuu liibaanay liimaan aad u weyn waa liibaan cajiiba oo aad u wanaagsan ayuu qofkaasu liibaanay qofkii ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca ilaahay hayna ka yeela kuwii rasuulkiisa ilaahay iyo rasuulkiisa adeecay ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun ilaahay duulkii ilaahay rasuulkiisa rumeeyeyow duulkii iimaanka dhabtaa laga helayo اتقوا الله إلهي كعبسد حق تقاتي عبستن وحقسن وقدفسن ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون هنا ديماننا إذنكم مسلمين أهميانا هديماننا وهي آيات حديثة أها نمويها أما كل سعراري فذا إيز النبي ما مشايخ دي باي نو شكتك نو عديسي آياته بيكو عديين حديث بيكو عديين وما أرسل لك إلا رحمة للعالمين باليري إلهي وحي نو صدري رسولك رحمة إلهي وحي نو صدري مالك استوى إسلام كجوغانا وقال لك تعديمين آيا موغال إيو مغلبا إنه قنو سيدا سيماته يشكو سونيمي aadi aad baan ka mahad celinaya intii soo qaban qaabisay iyo intii soo ajiibtaba أحمد حريت قموتي بنتلان تيفي تقمد رقا راحو